waatahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena ganacsiga oo todobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan CNN Somali TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa noocyada iyo waliba qaybaha kala duwan ee fadhiga iyo waliba alaabta jiifka ah, iyadoo aan ognahay qoysaska Soomaaliyeed ee markaas dhismaaya iyo waliba dadka kale ee ajaanibta ah ee markaas dhismaaya ay yihiin kuwa alaabtani aad u iibsada. Haddaba waxaa jira casri cusub iyo waliba horumar cusub oo alaabtani loo sameeyey, isla markaana waxaan soo booqanay carwada Home Pride ee markaasi ah carwo ku taala muddo dhowr sano ahna shaqeynaysay kuna taala xaafadda Islii, qaasatan 10 Street amaba aan iraahde wadada 10 Street 2nd Avenue ku taala, ayaan soo booqanay waxaana dhowr su-aalood ama waliba aan ka weydiin doonaa maamulaha carwada Home Pride isagoona nooga warbixin doona ama faahfaahin dheeraad ah naga siin doona sida uu yahay iibsigooda iyo waliba qaybaha kala duwan ee wax u iibiyaan, isla markaana alaabtooda ay tahay noocyada cusub ee markaasi qaarkood sida elektroniyada ay yihiin kuwa markaasi laga keeno dhankaas iyo dibadaha ama waddanka banaankiisa, isla markaana noocyada kala duwan iyo jiifka iyo fadhiga oo kalena aan ku sii eegi doono inta aan ku guda jirno barnaamijka. Haddaba waxaan ku sugannahay oo halkan aad u jeedaan ay tahay waa carwada Home Pride oo maanta aan soo booqanay. Barnaamijkana isla marka aan ku eegi doono sida aan hore u soo sheegnay noocyada kala duwan ee alaabaha jiifka iyo fadhiga, waxaan sii gudagali doonaa wareysigeena iyo weliba la daalaadhig ah barnaamijka qaybihiisa kala duwan inagoo ku sii eegi doonaa ama weliba wareysan doonaa maamulaha carwada Home Pride. Waa tahay waxaa daawadayaal aad arki doontaan ama weliba aad dhageysan doontaan sida uu u dhacay wareysigeena iyo weliba qaybaha kala duwan ee Home Pride carwada Home Pride lagu iibiyo. Wa tahay dabcan waa CNN TV oo maanta idin ku soo booqday carwadiina Home Pride. Wa tahay aad iyo aad umahadsan tahay.
magacaygu waa Aisha Maxamed. Aisha, waxaan oga warantaa dabcan waxa tahay macbiil halkan ka adigtaa. Naadiyad. Waxaan kugu dhiirigeliyay in halkan alaabta aad keensato. Abaay, aniga horta halkan macmiil aan ka ahay, in badan aan macmiil ka ahay, hadda ka hor alaab ka sameystay. Haddana sidoo kale alaab kale aan ka rabaa. Alaabtooda maasha Allah quality ay leedahay, qiimo fiican, soo dhaweyn fiican. Intaba marka saas darteeda ku doortay aniga inaan halkan wax ka iibsado, maadaama dumarnahay guryaha qurxisano. Alaab ayu noocana laga helo, electronic, furniture isugu jiro. Saas darteeda aan ku jeclaaday. Waa maasantaan horta qoladiina nooga timid halka iyo CNA TV maanta inaan halkan ugu timaadeen oo diyaar u tihiin inaan naga wareysataan waxyaalaha ganacsiga. Magaciga haddaan ku bilaabo, magaciga waxaa weeye Sadaam Daahir, waxaana ka mid ahay howlwadeynta company-ga Bright Home Appliance. Si fiican. Abaa nooga waramaya aasaaska company-gina siduu ku bilaabay? Runtii horta company-geena anaga in muddo iyo shaqeynaya muddo abaar, waxaan bilownay sanadkii 2011 bisha June aan bilownay. Markaan bilaawayna waxaan ku bilownay wuxuu ahaa waxyaalaha electronics-ka, sidii electronics hadaan dhaho haddii in la garan waa la arkaa, waa guud ahaan aan ka dhahay magaca electronics, waxyaalaha sidii frigeerka, cookerka, waxyaala badan adi electronics-ka loo isticmaalo, mishimaha dharka lagu dhaqana, electronics guud ayaan ka bilownay ganacsigeena. Bishaan waxay ahayd June sanad 2011. Marka maxaa idinku dhiirigeliyay inaad electronic ka bilowdaan markaas? Run ahaantii markaas iyada electronics-ka sanadkaas iyada waxyaalaha waxaa jirtay demand iyo dadka customer-ka dhanka nooga imaaday oo waxaa aragnay in loo baahan yahay ama bulshada u baahan tahay. Waxa wuxuu ahaa markaas iyada isli ahaan hadda meeshaan deganahay ana magaalada ahaan kusii badnayn ayuu ahaa. Marka waxaa aragnay in fursad tahay dadkan u baahan yihiin ay baahi u qabaan camal waxyaala qaar sidii iyagu uga rabaan oo kale magaalada uga helayn qaar maxaa jirta dalka dibadiisa ay u dirsanayaan. Oo aniga hadda hayno Bright Home Appliance camal company-gana uu hayo jirta oo qalabyaalka electronics-ka. Marka camal inaan dadka u fududeyn wax alaal wax meelaha kale loogu raadsan lahaa inaan anaga si lama filaan ah agtooda u keeno. Marka saas yaal waan ugu kaliftay inaan bilowno sheyga iyaga. Si fiican. Waa tahay ka waran horumarka ganacsigeena maadaama aad tihiin dad kusoo bilaabay electronic-ga. Hadda waxaan arkaa in aadan ku ekeen kaliya electronic-ga laakiin ay jiraan in aad kusoo darteen asiga alaabaha jiifka iyo fadhiga iyo wixii lamid ah oo kalanta. Si fiican. Taas maxaa keenayaa isleedaha in aad kusoo kordhisaan? Okay, si fiican. Su'aal muhiim waay. Runtii markaan ganacsigan ku jirnay electronics-ka kolley waa jiraan dad macaabida ku imaanayaan. Macaabiisha inta badan waxay ku weydinayaan waxay ku weydinaynin inaad horta intaba aad ogaatid waay. Inta badan dadka markay ku weydiyaan marka waxay u baahan yihiin weli waxaa si wanaagsan waxyaalaha adiga ay ku weydiyaan oo ay kaa helayin haddana inaad aad qiimeyso. Waxyaalaha marka waxaa ka mid ahaa alaabaha hadda aad arkay sidoo kale sidii fadhiyayaasha iyo sariiraha haddaan kusoo kordhinay company-geena. Marka dadka ayaga macaabiishana u imaan jireen yaa mar walba wuxuu ahaa marka weydiiskooda in ay hadii wixii anaga waxay markay naga helaan electronics-ka alaabaha kale inaa meel kale u sii raadsadaan. Marka waxay aragnay anaga ahaan company ahaan oo isku raacnay in runtii qalabka iyaga aan kusoo dirno company-geena sidaan dadka hadii hawsha ugu fududeen dadkan ugu xirnay marka hore in hadii wixii anaga naga helaan wax hal mar guud ahaan naga weli heli karaan anagaba adiga camal sidii hadii alaabta electronics-ka markay helaan hadii baahan yihiin oo kale in hadii meel kale sii aadin wixii hadii anagaan u fududeen hawsha hal meel uga dhigno kale si one time shopping ay dhahna. Marka saas ayaan u sameynay ganacsiga iyadaas aan u soo dirnay company-ga alaabaha hadda aad arkaysan oo casriyeysan. Maadaama ay elektroonig kusoo bilaabeen alaabta jiifka iyo fadhiga hadda aad kusii darteen ka waran maadaama jiif aad keenteen iyo fadhi aad keenteen iyo weliba alaabaha kale ee guryaha lagu qurxiyo ma jiraa custom markaas idinku soo xirmay oo wax iibsada? Ha runtii waa jiraan customer badan weli waxaa arkaysaa runtii horta area waxaa jirta ingiriiska ay dhahaan ganacsiga sidiiso waxaa weye tailor friend to tailor friend. Marka dadkan ugu xirnay marka hore macaabiil noo ahaa ayaa qalabkan iyaga markaan kusoo darnay marka waxay noqotay iyaga inay fariinta noo sii gudbiyaan
صوبت واحد سمين إنه حاب واحد تيوان أحسن له أو كواليتي جيسة أد هاي هاي وصرعه مركا رنو هانتي ضد بدنيا روس حرمي أو وحنا دي مركا تيست جرين أركين وانا جيسة مركا رنتي ضد بدن مع بدن بدنيا سمين سنة مركا ما شاء الله وين أرت ألعاب توجدان وحكين ألعابها إلكترونيكس كا قلبها توجدان فساد فريق مكفرين أو كلي أو يو سريرها أنا قاعد أسمي سنة كمpany كنا لينها ورشدنا تيم كنا لينها أو ألعاب تنو سميو مركا قلب كوا قلب أنا قاعد أسمي سنة دل كوديس نو كسمي سنة ودن كوديس نو كسمي سنة ما دام واحد إجران ضد كلا أو أي جن دي بدك كنا أما ودن كبرانكيس ألعاب تكنا ليك محاي تعي سوبت إن كو إرجلسا إن ودن كوديس ألعاب كسمي سنة تاسفرت سؤال في عن واي أنا جعلنا مرة بوينا دت كان وجود بنو وحنو قاتو رنت ورتا ألعابها بنان كلا كانوا ديبدا عقابها بنا حاجة تلاقي لكم مي سدي ده هذا قاسة نقص وقاتو شيء سريرته وكله سريره وكله أنت بدن دت كعروين كتشينا ككين تانا تشينا لدي وح وضوا دي واسك جرنا وح وحوي اسك دقلي واسك خريك جوايو مركا أنا واحد مركا أدورنا إنا درك وجوديس وقسمينو محاوي الواحة أنا جا كوسمينو فنتي والواح أو كلي قاردين الله جهره أو الواح ده هن هادوود كم هوجانيكا مرك ألاوي هنا مرك ألا الواح سين كوسمينا أو ح دويحي مرك وحان فيرني وان قيمينة شيء قد خوف كم مرك وصوقتي دو حافي وانكسن إني تايولي هاي ودن وقت يقولوا ترجع مثل عقد وسوق سوء يبصدي إن أقل أن توك لشيء كواليتي جيسة مرك وحي نوقص بإن درك جوديس ألا بتو كوسمينا محاوي إن صوصارنا واحد تايل لو وانكسن لا تيسكري هدون هدي عدد سوق قرتن هدين ميلو رعنا إله أو هدين لا حال ما نكر خوف كأسقى مرك أساسي أن وقص بإن وحي الحال كوسمينا درك جوديسة واتاي إن سيدا إيدن كوسوق قرت ألا بتن ما دام أتري إن ألا بتنا وامد برودكت ودن كات إن وامد ودن كجوديس أو كوسمينا سفيا إن ما دام ودن كجوديس أو كوسمينا سفيا مالسدي كرا واحد جردت أي كان بنان كألعاب تسك كيسوتو إذا أمرك أنا أي دت ك تصير دمر كأن أبنها با هذا اللي بحسي أنا ألعاب كله أنا توم من هبل كي ما دي ألعاب توم من هبل كي بعد إن مرك دن كاسمي كرا واحد قبض أولين كسوجار ما دام ألعاب تينا تحي مد أولين كأرس ما يسكتان دمر كنا أيهن أنت بدن دو قوة حش ألعاب تا إن مرك أولين مديان ألعاب تا حقين كذا مد وأنا أنا قصو صار كبر مرك يبس هرتا runaantii wajiran aqoodan waxa laakiin intii boo hadda hartu wanda dalnay oo 499 alaabiya dibadda laga keeno alaab laga garin karin iyana halka ku sameeyna waxa dhacdaa marka qaar qofka macallama abileso inuu ku maado oo ku yidii ku dhaw alaabtan iyana u baahanahay ma taas hadaan u dhaadhicin waxaan rabaa inaan ku sheego kale qofka hadaan qancin weyn anaga alaabtan ku qancin weyn la tahayna halkan ku hayno waxaan dhahnaa amal priority maxaas meen waxa la customization shay gaaniga haynin oo markaas eeda uu ku qancin qofka marka waxaan dhahnaa adiga waxaad adiga u baahantay soo raadso soo indhindhi hatta qadka waan dirnaa oo kale waxaan dhahnaa dhanka google karo kale waxa adiga ku qanciyo kasoo raadi soo hel mase facebook waxa saa marka shiyalka hatta dibadda lagu sameeyo haday meel kala kulmaan oo kale ku arkaan way ino keenana sida uu sameeynaa anaga marka waxaad dhicaysaa oo kale sheega marka adiga dibadda doon lahaa hadii sabirkiisa hayso halkan aan kugu sameeyayna amal aan ku fudaynayna oo kale waa runtii horta production center leenahay production center DF Somaliland oo tafsiir maxaway meesha warshadan kusoo saarna alaabta waana hadii meesha aad magaalada deganahay isli agagaarkeed la way marka halkaas aan alaabta kusoo saarna gaar aan leenahay oo company uu leeyahay gawaari uu leeyahay marka gawaarida aan soo qaaday oo halkan noo keenta waatay in ma jira intii aad ganacsigan soo wadeen oo ganacsigan aad ku wada jirteen wax caqabada oo aad kala kulanteen oo isoo wajahay runtii horta ها واجران هذه أقوى ذا لكن أقوى أساس أصيب بدن مجران جناح سيد جناح سوال بو أقوى ذا وليه هاي challenges وليه هاي جناح سيد سام ريسك أجران هذه قادس لكن بقولك وبقول الحمد لله تيم وحالين هاي هذه وحيلا أقول لبقى ما ذا وحسارا أو وحيلا سيد ذا سي هذه ونكسن أو غور تجان أو لحالي مرك الحمد لله بقولك وبقول وسوف يعني أو تعلنا تاسي ذا madama fadhiyada ee chiefka ay kala duwan yihiin waxaan naga warantaa noocyada fadhiyada ee chiefka sida ay u kala baxaan horta hadaan ka bilaawno fadhiyasha dhowr nooc ay u kala baxaan
وحجرة كوا إلكا يدهان إلكا أو إلكا وحاول عمل مركا يدي إل شيب إل شيب كوا قال وقرني سحرفهن مركا فدي قارو حجرة إلكا لدو إل شيب كا يكو أسكسور جدا مركا هرت فدي بو يوم ميد ها ميد فولا أسكسور جيت كاتا إلكا نفكيس فولا ودي كرا مركا كسور جيت أسكسور جيت لو شيء محيو كوان رام كوا كوا كارو جوان عمل سيبريت كا مركا فدي جود ساس وكلا بحوالا داس نوع نوع إلكا يو نوع كلا بحسن وسيبريت كا marka kan separate kan fikirisu kala si baxaya magacay oo kala leeyeen sidii adiga dal walba waxa jirta fadhi gooni oo laga xiseeyo sidii UK oo kale oo ingiriiska fadhi waxa jirta dhahan aan dhahno kale British design qaar waxa jirta Paris dhahno oo lagu macdaray azimada France waayo dalka amal dadka xaga joogaya fadhiyasha nooca isticmaala marka qaab ahaan way kala baxaan dhorno ay kala leeyeen fadhiyasha ha marka in waa tahay madama dhorno ay kala leeyeen ila qofki custom ka imaada lama dhigo in hal nooc fadhiyada aan heyno waa hal nooc madama dad productiyada soo saaraan sifaan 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 soo saarkiina aad iyo aad ayaga sameystaan sifaan in magacyo miyey leeyihiin oo magacyo ay ku kala duwanayeen ha ma hay saada hor buu sheegay runtii fadhiyasha fadhi walba waxa jirta meeshu originally uu ka imaaday mise fadhiga asaga design-kiis ahaan meeshii markii hore laga soo saaray yaa ma lagu magacdara oo kale hadda fadhi waxa jirta aan dhahno kale Dubai Dubai waa taqaan oo malayna fadhiga asaga dadka amal ee xagga ka soo jeediya inta badan isticmaal xag dadkaas ay invest gareeyay saas ayaa Dubai loo dhahay fadhi waxa jirta hadda hadda marka lagu xiliyo sida aan ku dhahay oo kale British design oo UK ga lagu hagaajiyo qaar Everton la hadlayo waa den caasimada ma magaalo kamid ah magaalayaasha UK ga Everton marka kuwa qaar in Northampton still waa British magaalo British design waayo fadhiyasha hadda magacyada ku sheegayo waa fadhi had magac kale ma ahaano magaalo waxa lagu magac daray fadhi oo meelahaas laga isticmaalo amal qaab ahaan naqshadiisa marka way kala sharaxay oo dhorn u cayleeyeen amal queen size ka amal waa size ka normal ka oo yaraka 6 by 6 kana waa size ka weyn oo king size ka idana ka sasagna marka horta size ahaan labadaas nooc ay u kala baxana marka sariir walbana waxa wadata alaabteed oo dhameystiran sidii comedinka oo laba xabo sariirta labada gees laga dhigto oo comedin waa taqaana iyo armaajada iyadana oo muraayada la dul saaro oo dressing mirror oo taqaana idana malaya marka sariirna iyaga sidoo kale aad ay u kala baxaan oo dhor nooc ay kala leeyihiin sidii sidii waxa jirta hadaan dhahno oo kale gold bed wayo qaab ahaan iyo naqshad ahaan amal wada dahabi way oo gold bed aan dhahna qaar waxa jirta ayna sidoo kale aan top 10 dhahna oo marka naqshad ahaan way waxaan dhahna amal sirraad inta 10 ka oo wanaagsan ayaa ku jirta oo kale marka naqshad ahaan sirraad way kala duwan yihiin mid walba naqshad gooni leedahay qaar waxa jirta aan suuf gelino oo dhaxdan frame ka guda ahaan suuf ahaan gelino qaar waxa kaliya aan ka wada dhigno oo laakiin sharaxaad loo yeelo naqshad wanaagsan marka run ahaantii way dhorno ay ka leeyihiin sariiraha naftirkooda marka halkaas uu ka soo gudbo sariiraha naftirkooda ma kuwa ayagana halkan aad ku sameysaan ha sidee marka hore kugu hormariyay sariiraha iyo fadhiyasha labadaba halkan aan ku sameynay dalka gudihiisa runtii wax design-kiina oo kaliya aan sameynayno hataa ma ahan oo kalsooni hataa waxaan leenahay oo tiimka haysano waa tiim aad u firfircoon oo naqshad walba oo hadda hata waxaan iga hayn wax ka duwan hadii dadka nool imaadaan customer ka mise macbiisheena aan u sameyn karno amal dalka gudisna aan ku sameynayna sidoo kale taas ay jirtaa ha ma garta madama alaabta aad mudan ku iibsan marka ka waran iibsiga alaabta madama adiga aad soo saartaan ma kadis bay ku baxdaa oo mise daqsa ah ayaa ku iibsan mise waa in muddo ah ayay inta horta runtii alaabta aan gadno sidii hadda fadhigeeyo sariiraha hadda kaaga waramay laba qaab le ku baxda wax sidii raashinka oo kale ma ahan oo hadii manual bulo baahanayo hadii waxa way in qofka guriga iska bedelayo hadin waroosahay markii hore oo qof meel degan aha oo guriga rabo inuu cusbooneysiisto oo alaabti hor u taali mid ka duwan inuu hadda dhigto iyo qofku uu maanay asaga inuu hadii aroosku uu galo marka labadaas qof inta badan horta alaabta oo maada labadaas nooc way dadka alaabta oo fadhiyasha sirra u imaado
marka run ahaantii adii bishii adii alaabta meesha stoga noo taalo oo kale boqolkiiba 65 waan gadnaa alaabta. Marka la soo noqdo marka usoo noqono noocyada jifafka iyo fadhiyada aan ku bilowno fadhiga macaamiishta midee ayay doorbidaan noocee doorbidaan magacays qaataan ay sayd u qaataan. Okay, su-aal wanaagsan way taas iyada runtii waa jiraan taas iyada waan sameynaa waayo waxay ku tusinaysaa meesha camal ee ku jirta faa'iidada camal sheyga mar walba dhimaan leh oo mise customerka aad u jecel yihiin waa waxyaalaha inta badan aan qiimeyno oona stock management marka la sameynayo alaabta iyada aada loo ilgooniya loo fiiriya si hadeen wixii loo waynin maadaama aada loogu baahan yahay fadhi ahaan haddaan dhahno hadda fadhiga waxay customerka inta badan jecel yihiin fadhiga waxa way ay dhahaan egyptian style ama sofa egyptians waa dhahaan waa 7-seater 7-seater ka kooban yahay waa 3-seater iyo 2-seater iyo 2 single leeyahay waana kursi aada u yar weyn hadqaab ahaan kan weygi hadqaabka haddaan ku fadhino oo kale noociisa waa kan oo kale haa semestirka kan anagaa sameyna marka hadda semestirka ku sheegay waa kan oo kale weli adi qaab ahaan kan u eegay laakiin ka haddaan ku sharaxayo kisto kan u ka yar weyn yahay kan waxaan dhahnaa atlanta antiga aan dhahnaa atlanta waa magaalo ku taalo us marka xagga laga soo imbitgariya camal design ahaan naqshadiisa si fiican aad iyo aad si fiican saas loo bixiyay runtii egyptianka dadka waxay u doordeen horta egyptianka egypto waa garanaysaa waa dal ku yaalo qaarada africa masarka u taqaanaan marka fadhiga had egyptianka la dhahay inta badan soomaalida dibadiya loo keen jiray oo camal dibad maahan dhankaas ayaa lagu soo safrin jiray oo halkan wuxuu ku imaan jiray through importationka marka dadka soomaalida marka inta badan markay xag kasoo qaateen aqaashadiisa ay badato inay kor ka keenaan la ahatay marka saas ayaan u jeclaanay haddii maadaama sheygan uu dhimaan leeyahay oo dadka inta badan jecel yihiin inaa hadde hoosh u fudan meesha marka loo adlaha halkana u keeno si ada wixii ay jeclaayeen si ay wanaagsan aan u keeno iyaga waan gartay waxaa nooga warantaa iibsiga qaabka iibsiga dadka macaamiisha in ma kuwa talabaad ku yimaada mise waa kuwa markaas ku qanacsan alaabta aad sameydaan oo qaataan mise kuwa inta badan dalabaad keensada runtii horta taas iyada marbu adi si waay dad waxaa jira intay ku imaadaan waqti badan hataa isla qaadaninbo less than 5 second de waxay din halkan u imaadeen u yahay inay sariir qaataan oo maasha allah sidoo kale fadhi hore ka qaataan alaabta inay heshiis gashaan dad qaarna waxaa jira hadde waad garanaysaa oo inay hadin waxyaalo badan arkaan si ay u qancaan marka dadka noocaas oona inta badan waxaan ku qancinaa oo kale inay iyaga waxay jecel yihiin oo kale ay la timaadaan si aan u sameyno oo kale marka waa adi way marbo si waay marbo si yahaa marka usoo noqon xagga iyo macaamiisha haddana anaa ku sidee macaamiisha waxaa nooga barantaa alaabta iibsata kuwaas ayuu u badan yihiin macaamilka caadiya sidee ayuu macaamiisha u barantaa xagga u barantaa macaamiisha horta way isku jiraan sida horta marka hore kuugu sharxay taanta waa kuu sheegay oo ah laba qof yaa inta badan ku noo imaata anaga hadday noqoto ee dhankan fadhiyaasha iyo sariiraha labada qof waxaa ku dhahay mid ka mida waxaa weeye qof guri degnaa oo meel degnaa oo camal guri camal guriga dee guri meel degan oo kale ah qoys oo kale ah inay hadee kuugu imaadaan iyagoo guriga iska bedelaayo haddii dhanka jiifka yahay ama haddii dhanka fadhiga yahay camal soo cusbooneysiinaya oo kale mise renewal midna qofka kalena waxaa weye qof aroos ah oo dee aroos markaas rabo inuu galo oo adeeg raadanayo sidii hadee alaabta hadan marka labadaas qof ee inta badan alaabta u timaada si ay baahidooda halkan ugu taan waxaa laga yaabaa dadka aroosyada in ay yihiin kuwa markaas aan ka heli karin alaabtooda meesha aad joogtaan si fiican dalabaadka ay idin keensadaan maxaa isdhihi kartaa ma mid waqti idinku qaadataa mise mid dalabaad dhaqso u keentaa runtii horta naqshada horta waxaa jirta anagaan leenahay oo framekiisa noo yaallo sidii meesha hadda production centergeen anaga naqshado walbo framekiisa ahayna oo camal fududeynayo qaabkii camal sheygaas loo sameyn lahaa oo engineersha meesha joogaan inta badan ay alaabta ay ku daydaan meesha taallo marka laakiin time ahaan markaan sameynayno alaabta nooc walba ha ahaato horta qofka markuu alaabta noo la imaado toban beer kadib alaabtiisa waxaa macquula inuu helo nooc walba ay ahaato alaabta marka adii muddo kooban ayaan ugu sameyna oo tobankaas haddaan kuu sheegay beriga waxa adiga si u jeclayna waa wax si loogu soo saaray wax garantii leh alaabta camal si adiga adii jeceshahay
نقشد البها تمر كانوا لي اعتمادات هشي سانجلي نعمل الحاجر تاو كده هنا شيء قاعد سكانوا لي ما تهدها تان سمين وينه إني واحد عاجي عادي قال قاعدين مركا وحين واحد جرانتي والله هو وين وين حاجة إيه معاميش إيه ولي كوجد جرنا إن تدري أنا شو ألك ويتيو إن ضربات كاس عددك أوسا ميسان إن مترى واحد عقبضه ومكسو برمك على بس أتس ميسان تاس إذا و less than 0.5% هذا ورتاي واجرتاي لكن ما ده هي ماجرته مرق أربع حد إكرت قف إنه شيء جهاد ما دام وصبر كاركي وصبر كي هذا سميسكو يكليهين واتقرن كذا seeing is believing هذا أنا عمل ما هذا إنجليزكا أما أنت بدنا حكوا قن إكرت ما هي واحد ده هتقول كيسيد مرق قف كحاجة تصبر كل إيمانة يا صبر كاس وشتلفون مرق شيء كوجرو يمرق بنان كسويل واي كستو كلا دوينهين مرك قف واحد يرتاح هو كأنه وكله وراه وشيء جاني سامي عادي قو مرك أصل سيدي قف كهذا ده اللي بدأ خصوصا رتيد يهدنا دعي كرتا قف كنو كده شيء كم كان عين بانجا ومرك هربو عند تين تلفون كارك عارك هان سان مملين إنه كله مرك هرت عقبها سكير نوع سو كان نوعي ده كان عسيا كله ها مرك مثلا معبيل تاري مرك هذا أستن لعبتن أبلودن يبصي كيف أفكر يفلق على بلودين ند مركز إذن كحيران أما مع بيلك أنا كينا أما أيه نفتر كذا إن أنا أطلع كان كيف سوى أهل كان كحيران ها واجران مع بيش نرتو حبدين أنا جا سيد مركز ركوش يجي مركان بلاوني أساس كان كم بلاوني إلكترونيكس كان تذكر مع بيش نوحيرنا أو هدنا أول نجسني وأيوة دنك جناعسي قرط جناعسي قرط مركز ميني سيد دتك حي مسيني إني فائدة وكلية كذا سيد لكن وحيد أنا ganacsiga marka aad bilaawaysid mise aad ganacsiga bilaawi sameeyaysid maxaa way muhiimadiisa maxaa way inaad sameeyso waxa jirtay faa'iido adigoo customer-ka qancinaayo mise macaamiishada qancinaayo marka macaamiish la qancinaayo iyo faa'iido raadinaysid horta way isla siman tahay dhanka ganacsiga marka hadda alaabta marka anaga aan ku soo dareeyna company-ga sida fadhiyasha iyo sariiraha waxa noo fududeeyay dadkii markii hore anaga nagu xirna oo macaamilna la aha inaan ogeysiino inaan alaab noocan aan ku soo qadarnay company-ga marka eega aanu fuday in amal hadii maanta heerkan soo gaarno oo eega dadban ugu soo xiro marka run ahaantii customer-ka anaga marka waxaan u fuday si aan u fudaatay taas oo iyadoo ah in dadka hore aan wanaajinay in dad kale noo keenan oo kale ugu soo xiraan marka qaabkaas amalayaan dadka macbiisha ku helnaa inta badan سفيان. ما قررنا أيضا نحن نوعي ده. هرتا دور ورشة دي على ما سوسران على ما إلكترونيكسكا ورشة ده هذا بدينهين ورشة دور واحد تبغى حيسو سرتو. سيدي مركو ركوبش مثلا كوبش راحي فريجير شان في الكود فريجير كا تلاقي ده دور كمpany سوسة ميانا هذا فر بدن مركا LG عاجرة سامسونج عاجرة رام تومسا سانج عاجرة برامج الله عاجرة talaq mid la hadlay marka company walba waxa jirta alaab soo saara jirta marka eega hadana kala si wanaagsan oo adii way kala si fafircun yihiin hadteeda kala eegna waxa uu sii dheer warant ahaan ama sheega taydiisa intuu amal uu leeyahay tayda ee kala si wanaagsan tahay marka alaab ahaan company badan la keenana marka anaga inta badan waxaan qaadana company aad u wanaagsan oo dadka demand kooda aad u jecel yihiin marka qaabkaas way waan gartay ee maxaa lagu barataa xagga iyo jirada kuwa ku sareeya أنا أقول لك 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 أنا ilaad oo ku keenay dhaw amal sheegay cilad iyo istay marka company gaasi hadda yaas dhig kara waa company la amaanay ilaa anaga waxaan qiimeeyno maxay mise waxaan dadka u sheegno waa xid dadka noo sheegan way amal sheegay marka adiga ka iibiyo hadduu adiga ii sheegi kara sheegay tayisa mise say wanaagsan tahay marka hadda aniga waxaan ku sheegay hata waxa way waxa aniga dadkayga customer-kayga ii soo sheegay marka company gaasi aad wanaagsan tahay badan la amaano in fringerada waxa ku xiga waxa ka jirta in dadka iyo mashiinada dhar lagu dhaqo iyagana hada lagu dhaqo mashiinaha horta laba nooc oo kala baxana mid waxa jirta automatica oo adiga waxaad baad gelinaysaa dharkii waa u sidgreenaysaa saabuuntii iyo cadarkii waxa aad sidgreenay only bisadaysaa adiga
ayda wax walba sameeyneysa ayda dhaqaysa ayda qalajineysa ayda waxas ar barfunkaasi mar aad ku shubeysa marka mid waa taas oo company badan ay kala baxaan mid kan la waa manual ka adiga ayaa la dhaqaya sida amal ee adiga dharka rugaya hadii biyaha afrikooda biyahaaga soo qaada inta badan adiga hadii noqoto in biyo kistaan oo kale adiga la shaqeyn amal tan waa mid la shaqeynaysid tuna waxa waa sida adiga gaariga uu jira automatic iyo manual ka markii gaari la wadaayo manual ka maanta dhan adiga ayaa babedelaya gaarka kan automatic ka hal mar ma drive hadii taa geysanaysa gaari iska soconaya marka labadaas nooc ay kala baxaanaa mashiimaha dharka ugu raadada labadaas nooc mid ka ayay dadka macaamiisha aad u iibsadaan runtii adii labada boort way siman yihiin inta badan oo dadka dad qaar waxay u badan yihiin kan manualka dad qaarna waxay u badan yihiin kan automatica laakiin inta badan kan la qaato waxaa weye kan automatica iyo dadka inta badan qaataan ha waayo wixii howl fudeyd ay u sameynayaan camal de wixii ina hal mar iskaga ridid adiga ka banaysta dadada iska qabsatid yaa jecliyiin iskumid maahan iskumid maahan automatica yaa kisto keer sareeya maadaama hadu sheyga usig yahay wax automatic wax walba iska samaysanaya asagaa kisto keer sareeya qiimahan markaan kasoo gudubno mashiinada dharka lagu dhaqa iyo jenjerada dabcan mashiinada kale ee elektroniga ku shaqeeya maxaa ka mida u aad iibisaan wax elektronig ku shaqeeya oo aan iibino aaday badan yihiin marka laga soo tago kaas hadda aad sheegtay oo maryaha lagu dhaqato kasaanada mashiin waxaa jirta cabitaanka lagu shiito kuwa waxaa jirta kofiga lagu sameeyo kofi makerga ay dhahaan kuwa waxaa jirta vacuum cleaner la dhaho oo iyadana sidoo kale dhulka iyo roogii wax lagu clean garaysto waxaa jirta water dispenserka hadu asagana fridge ka baxsan water dispenserka waxay dhahna kan biyaha kor laga saarto oo qawojiya hot and cold leh sidoo kale water dispenserka loo yaqaano ingiriis ahaan marka haddii la dhaho electronics ahaan adii alaab dhowr nooc ah yaa jiraan oo adiga hadda soo koobi karin waxaa jirta jikooyinka mashiinka jikada sifiican kukarka sifiican dumarkan aad ay isticmaalaan sax markaas siduu u kala baxaa kukarka horta waa laba nooc waay u kala baxaa sidiisaba mid waxaa jirta gas clear iyo mid waxaa jirta gas iyo electrica ama gaaska iyo koranto isku jiraana marka general ahaan sheega cuntada lagu karsado kukarka labadaas nooc u kala baxa companyashna way kala duwan yihiin sidoo kale marka kan gaaski iyo korontada labadaba leh inta badan waxay leeyihiin meel gas storage ah oo meel tank gooni ay leeyihiin la gashado oo sanduuq ahaan yuu leeyahay marka way kala baxaan marka dhowr nooc way tahay halkaas hadii aan kasoo noqono dumarka waxay dabcan waxaan isleeyaa kukarka waxay iibsadeen waa dumarka sifiican midkee ayay jecelyiin iyagana ay qaataan okay inta badan horta waxay qaataan kan gaaska iyo electriga isku jira ama gaaska iyo korontada iskugu jiraan sababtoo ah waa okay waa howl fudeydin camal haddii calashan kaaga odo kale gaaska inaad korontada isticmaali kartid waa multipurpose oo kale haddii kaagooda korontada kaagooda inaad gaas isticmaali kartid kan kale inta badan waxaa weye isaga waxaa weye haddii gaaska kaagoo koronto kuma isticmaali kartid marka midba waxaa jirta adi added disadvantage iyo advantage labadaba way leeyihiin adi mid walbo halkaas aan uga soo noqono haddii aad kaftanno waxaa jirta dumar iyaga markaasi henaaso ama masaara sifiican dumarkaas oo kaleeta marka ay idin yimaadaan waxaa dhacda in ay la imaadaan alaab ama ninka rag ah ee ama qofka xaaskiisa in uu usoo doono alaabtaas sax marka dumarka ay alaabta soo dirsato sax dabcan waxaa jirta in ay sawiraan la imaadaan sifiican ama sawiraan ay idin keesaan sifiican marka sawiraantaas haddii la waayo dabcan qofka dumarkana uu yahay qof maseersan sifiican sidee arrintaas oo kaleenta aad degdeg ugu xalisaan runtii inta badan annaga markii alaab sawir noola imaado dadka macaabisheen annaga ay dhahaan camal sheygana rabna in loola sameeyo horta inta badan ma dhacdo inay sheyga isaga ah la weyni karo marka options badanna waa leenahay steel haddii taas iyadana ay dhacdo catalog waxa lan leyna anaga ama album anagana u yaala jirtaa uu sheyga qofka isaga waxaas adan arrin noocaas u ka dhacdo catalog buu lahaan leenahay oon dadka macaamiishan u keeno si ay hadde wixii hadde iyaga annaga haddii wixii display ahaan hadde nooga waayaan inaad halkaas ay ka goobtaan oo ay ka raadishaan dabcan dumarka anigu aan ka mid ahaday marka ay hinaasaan ama ay maseeraan waxaad ay karta wax madaxgal ah inay la yimaadaan sifiican
طبعا كما سوق الالعابته دي ايام الحق النقطتين اما الالعابتي اي ربين ايام الحق النقطتين صح ما عاش وكان انت ان قف كرق انا ويا قف انت يدن كحيران صح ان سيدي نكاس وكالة اما قف كسرق وكالة انت انت اسعاد وحد اسعاد اسعاد لما كان الضمر اما قف كهوينك اي تحمي الدوني سالعابتي دي ان اي دقدق وهش اوكي سؤال شهر مريو سؤال المفا كيستو ما يرفاهمين اضر حاليا اوكي سفيان وحاليها وإذا الإمام وحمد حجاب سفيان دب عن وات قناة ممكن عندي أي مثلاً صح اللي هي إن ما يا فدي شلعة توقع ضي ما هم سفيان سفيان وإنا علي سا سفيان إن كورا المركة أرض مجرتها فدي أما شيء أما ألعب إني صح نوع عرب نوع عرب ذاته أنت شلعة أكرا إني كلا خادي إن ما أنتو كلا السعودي ولا يدا ملك ولا بسي عبسي لما سفيان واحمد حق النوع عصا ها لكن انت بدن انغا وحان لنا هي دد ففرعون او علابتا سيده بو قابس انغا كميده هي مركي علابتا ددكا لغي بينا نوعيده دلب ايغا لي مادان او كلي مسيح داي نوقتو سرير اما فادي انت بدن حان جيلنا ددكا ورت اني كونسلتيشن اني سميشن مسي ودا تشي حدي قفكا رغا يمادو مخا معقوله بقولك وبقول إنه كده حاسك يجي على تشنها يعني شيء جانا ده يعني كذي جوان كم جار كذي ده كله أنا حاسك هذا ما تروح وكل هذا حاجة يجي على تشنها شيء جاد كذي يعني جوان كم جار كذي مركا إنك استاي سست هاي هذا وايد كرت مر قار إني أديك وحنو عاس إنه يمادن مركا أنت بدن أديك بقولك وبقول واحد حالنا شيء هذي أدي هالمال مثل الله مال جديسة وشيء جوري جيالي الجود ده على الدين مشى نقطة مال الدين جوب أدي نقطة وحيل وشين وياه وأنا ده حاد إنه هذا الشيء قصدي لو كان حسيني كان سمينا وأنا كسوي عشان عمتين معقول هاي إن لسه علين كروك لي سيد أيه كان حسيني هذا أنا سمينا واتحي إسمع كفتن كي يسؤال شيء يقول لنا كدوم ركه ناسا على موجود جرنا إن هذه أول سؤال كسي بدي أبي جا كعدو لحن عدو شو ما هن سدام سدام مجاي مجاي قوي المبت أوكي دم عن وطن دارنيا دم لا كسدام هن أوكي إن ولي مرق رنتي أما مرق روس ودرست ما مر قارو حاركيسا قف ااا لبس بعوديسا ااا مين كوسون ونقنايو لبس بعوديسا توني أفر بريوي قف كأسقها وحدي عكرت مر قاريني هدي كوار الردوقة قف يا مانتا كوي مانا وحكودا شيء غير سرير تنا ربع وكلي بريو هذا نكو إيمانه وحكولي سرير تدين حاليا كوس حديد وحي مقنعين عمل سويرهان وحكولي هذي شيء هذا نو قبسنا وحكولي شيء قاسي هذا نكهلي هذه وحارك سا سيدي مركل سكول ريب توم بريال كان يقعد توقف كي سو جوار هو جارو إن شيء أسرق قنعيه إنه هلا مركل هذا نوع عصو كمركل أنا مركل أروح أنا سمينا قف كأسرق وأنا وأنا في ديسنا أنا جهتها مركل قرر لا دقنا شيء قاسرق قف نوع عصو كمركل جرت حال ده وقف كذوق خورر تعمل في ديسنا شيء خورحون يعني لا دقنا مركل أنت بس سيان سمينا حال عهان مركل قف كمركل حال ده سو كلك سوينيه أنت بدلنا ما أكو خنا عديات عديات أوكي واتحي إن هالكاس أقصى النقطة بنكي كفتن كي هنا واه دير دير وان قصدي أوكي مرك أقصى النقطة لك كيف كي فردي سفيان متر تمية وح ألعبة وكسابسون فردي إيه كيف كإسلام مرك أنا وطن كتير بدي سئل إنت ليه ماي إن وهاي راتو وح دلك دي بدي سنوعي ماذا أنا جا أن حلكن كي يبينو ملهان أنت بقولك وبقول أنا قاسم مثلا لبته أنا قاسم مثلاً ملان ها ملان. إن تاز محاكلة في مركا ما ضد شو قناع صند ضد شو كسون كسوني ده. سفيان أرتا رنتي بلاوكينا هذا وهذا كان ويان كو كوشيجي إني أدين صوت حال كان أنا قاوقان سنين أنا وحوسا صارنو ماشي مركا وري ذلك دي بدي سلو هذا أي تهاي سفيان أديات مركا بقولك وبقول عمل وحار روينا قاب كوش رحوس صوت عن حال كان أنا قا كالسونة انت سليك او يلاني وحيالها ديود لكن انت بدن وواح اسكال للي كيدا قوصل كجواي سومالي اوتاقانا وواح انت مانسو يبسيتو بري معقولة انو قاجبو مركا مادام هادين قلبتين تايدة واناكسين تهي هادي والا اماني كاستو مركا مسي معبيشين ادي او امانين انا كالسوني بحديان سيهن لمركا دي شيكا قوف مركا يبسيتو او امانو هادي كالسوني اهليسا مركا انت بأساسيان كالسوني اسكوغل هانم انا هادين بنانك واحو بحرين كارين دولك دي بديسا اوكي ان لنك الكتروني ده
waxaan isleeyahay dabcan waa kuwa dibadda laga keeno electronics sifiican sifiican electronic adin steel mobile han soomaan east africa han meel laga soo saaro alaabahan electronics ka wali ma soo gaarin warshadahan dabcan hadii ay lacaleed wasku dhigay of course ha waxaan jecelan inay wali inaan noqono anigu warshada u horeysay ha wadanka ugu horeeyay ha soo saar inaan noqono isku day wanaagsan ayaa ha sifiican dabcan saadam waata hadda wadayaal waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka waxaan ku guda jirnay barnaamijkeena ganacsiga inta aad daawanayseenna waxaad ku soo aragteen ama waliba aad ku soo daawateen isla markaana aad indhihiina ku soo aragteen noocyada kala duwan ee alaabta fadhiga jiifafka elektroniga qaybaheeda kala duwan ha noqoto maamulaha ha noqoto dadka macaamiisha ah ee aan ku horeysanay barnaamijka barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynay toddobaadkan noocyada kala duwan iyo casriga cusub ee alaabaha jiifka iyo fadhiga marka ah kuwa guryaha la dhigto sidoo kale elektroniga oo halkaasi aan ka maqneyn oo noqonaya bilicda guryaha ayaa waxaa toddobaadkan ku soo qaadanay jiifka iyo weliba fadhiga sidoo kalenta barnaamijka waxaan ku eegaynay bilicda ee guryaha soomaaliyeed isla markaana qoysaska soomaaliyeed ee dhismaaya ay u leedahay in ay iibsadaan alaabtan haddaba gurigii alaabtan la dhigo ayaa dhihi karnaa ama noqonaya guri aysan bilic u dhinneen waa maandeekh saalim dhanka kaamiradana nuux kidhumo halka barnaamijkan barnaamij la mid a aan dib hawada ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa aniga iyo inta igala qayb qaadatay barnaamijka sidaas iyo nabadgelyo.